kulanti wacan daawadayaal idilahaan tiimba halkan waa Daa'uus Media waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono markab laga leeyahay dalka Turkiga oo tagay afhaafka aag ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab ujeedka maxuu ahaa xiriir miyaas ka dhaxaya Turkiga iyo Al-Shabaab warbixintan ayaan ku eegina gudiga khubarada qaramada midoobay oo qabilsan arrimaha Soomaaliya ee la socda hubka sharci darada ayaa sheegay in ay baarayaan markab laga leeyahay dalka Turkiga oo ku soo xirtay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo ay maamulaan Al-Shabaab bishii Agoosto 2022kii ayaana dhacday dhacdadan markabka oo ay leedahay shirkad fadhigeedu uu yahay Istanbul ayaa muddo 24 saac ku sugnaa meel kaliya 1 kilomitir ama 1 kilomitir u jirta marsad ay aag ay maamulaan Al-Shabaab sida laga ogaaday qalabka ku xiran markabka ee sheega halka uu ku sugan yahay ee loo yaqaan AIS aagaas ma ahan meel ay maamulaan ciidamada amniga Soomaaliya waana meel ay Al-Shabaab maamusho waxa loo yaqaan Cali Guduud oo u dhow cadale ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barayaasha UN-ka sida muuqata shakiga ayaa ka dhasha sababta markabka uu in muddo 24 saac ah ugu sugnaa aagaasi ay maamulaan Al-Shabaab waxaana tuunka uu yahay in laga yaabo in hub uu geeyay ama hub uu geeyay ururka Al-Shabaab milkiilayaasha markabka ayaa sheegay inay weerar kula kulmeen xeebaha Soomaaliya 13kii Agoosto 2022kii isla markaana lagu soo riday qoreyga Zabanka ama RBG-ga loo yaqaan yarasaasiga dhigii cabka ah ee ugu horeeyay ee diidan dalkeena iyadoo in muuqato in aanay ka dhaadhicin sheekadaas ayaa barayaasha qaramada midoobay waxay warqad rasmi ah u direen shirkadda Turkishka ee leh markabka iyagoo ka dalbaday cadeymo ku saabsan sababta markabka ugu xirtay biyo aad ugu dhow meel ay Al-Shabaab maamulaan iyo xog dheeri ah ku saabsan weerarka ay sheegeen lagu soo qaaday shirkadda ayaanan ka soo jawaabin su'aalihii barayaasha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay weydiiyeen waxaana warbixinta loo gudbiyay golaha amniga 6 Oktoobar 2022kii dowladda Turkiga ayaan wali iyadu ka hadlin arintan baaritaanka qaramada midoobay waaxdeeda baarista ama la socodka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa muujinaya in markabka uu ku laabtay fadhiye oo ka tirsan gobol ku yaal koonfurta Turkiga isla markaana ku nagaaday xeebaha aagan ay maamulaan Al-Shabaab 12-13 Agoosto sida ku cad xogta diiwaanka markabka ayaa waxaa leh qoyska nin ganacsada Turkish ah waxaana shirkadda markabka leh bishii Febraayo 2019kii ay codsatay in laga badbaadiyo in ay musallafto taas oo ay maxkamaddu ay ogolaatay inkastoo dhowr mar loo dheereeyay badbaadadaas haddana ugu dambeyn shirkadda ayaa musallaftay 15-kii Sebtembar 2022 sida ku cad go'aanka ka soo baxay maxkamadda ganacsiga oo ku taal magaalada Istanbul arinta kale ee shakiga weyn dhalisay ayaa iyadu ah in markabka ay horey u lahayd hay'ad Turkish ah oo lagu magacaabo IHH oo hadda kor lala xiriiriyay ururka Al-Qaacida taas oo iska iibisay 2018kii bishii Janaayo 2014kii dacwad ooga Turkish ah ayaa dacwadii ugu horeysay ka xareeyay hay'adda IHH kadib markii baaritaan ay sameeyeen booliska lagu ogaaday inay hub u dusisay jihaadiyiinta Al-Qaacida ee ku sugan Suuriya sida ku cad dokumentiyada sirta ah ee loo gudbiyay golaha amniga ee qaramada midoobay 10-kii Febraayo 2016kii safiirka Ruushka wakiilka joogtada ah ee qaramada midoobay ayaa shaaca ka qaaday dokumentiyada sirdoonka Ruushka xitaa waxa ay diyaariyeen lambarada taargada baabuurta xamuulka ee ay IHH u dirtay Syria oo ay ku raran yihiin hub iyo waliba sahay u socday kooxaha jihadoonka oo ay ka mid tahay jabhada Nusra ee ka dagaalanta dalka Syria. Warbixintan ayaa iyadu ah mid ilaa iyo hadda ay baaritaan ku wadaan xubnaha qaramada midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabateynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya.